madaxa warfaafinta shirkadda isgaarsiinta Suntel ayaan markan ku soo dhaweynaya saaxib iska iyo soo dhaweyntana waa halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka iskuulka Al-Anfaal, macalimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Anfaal, macalimiinta, ardayda ku abtirsatay iskuulka, qaybta dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare intaba, waalidiinta kasoo qayb gashay munaasabadan aad ku quruxda badan, ardayda maanta qalin bedelanaysa ee munaasabadan aan la damaashaadayno, bahda saxaafadda guud ahaan inta kasoo qayb gashay munaasabadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan munaasabadan idinkala soo qayb galno, sharaf weyn ayay noo tahay. Sidoo kale bahda iskuulka Al-Anfaalna waxaan nahay bahwadaag, iyagoo munaasabad walba oo iskuulka qabsanaya nagu casuuma, inaguna dacwadooda waan ajibnaa si aan ardayda Soomaaliyeed ee qalin bedelanaysa munaasabadooda aan kala qayb galno. Xaqiiqdii ma fududo in la dhaho ardaygan wuu qalin bedeshay oo marxalad mucayana oo ka mid ah marxaladaha waxbarashada ayuu ka gudbay. Waan ku faanaynaa ardaydan aadka u daada yar oo cumur zuhuurka wax ka sii yar ku jira inay maanta qalin bedelanayaan iyagoo ay wax badan u harsan yihiin. Maanta waxaad ka tallaabaysaan waa marxaladda koowaad oo aan dhihi karno udbaxaad ayay u tahay nolosha. Ilaa iyo dugsiga sare qofka markuu ka gudbo marxaladda koowaad ee bachelor degreega ayuu u gudbayaa, waxbarashada inteeda kale high educationkana bachelor degreega ayaa udbaxaad u ah, halka dugsiga hoose dhexena uu udbaxaad u yahay qaybta dugsiga sare markuu qofka gabagabeynayo tacliinta. Marka waxa dadka lagu kala fadilana waa waxbarashada. Qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn ilaahay subxaanahu wa tacaala ma simin. ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qul hal yastawi alladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka dadka wax yaqaano aqoon-yahanada ah iyo dadka aan wax garanayno jaahiliinta ah ma siman yihiin. Marka waa ma sinno adduunyada marka la fiiriyana ilaahay maqaamaad kala duwan ayuu nolosha siiyey qofka. Marka ugu horeysa marka aad waxbarato bachelor degreega ama masterka qaadato oo arday waxbarayso ustaadnimo ayaad ka bilaabaysaa, haddii aad PhD ku darsato doctor ayaa lagu leeyahay, haddaad 10 sano khibrada oo macalinimo aad ku shaqayso ama majaal kale ilaa barofnimo aad u gudubto, darajada qofka caloosha hooyadii kalama soo baxo lama dhasho, waa qofka wax uu ku gaaro dadaal. Idinkuna waxaan idin leenahay ardayay dadaaloo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, ha ka daahin abidkiin, Al-Anfaal oo kale hore usii taga si aad waxbarashada quruxda badan leh aad uga qaadataan. Maanta kale waxaa mahad mudan in la bogaadiyo, sidoo kale halkan laga sheego mudan waalidiintii soo gardaadiyay ardaydan oo inoo soo saaray gabdho iyo wiilal intaba, oo aan leenahay waad mahadsan tihiin aabbayaal iyo hooyayaal, laakiin waxaa inoo hasan in la garab istaago oo marxaladda koowaad ugu yaraan waxbarashada bachelor degreega ardayda ka bixisaan oo aad barbartaagnaataan. Markaa kadibna qof waliba dadaalkiisa iyo kartidiisa ayay ku xiran tahay siduu noloshiisa u maareeyo iyo sidau waxbarashada ugu sii dhex jiro. Ardayda qalin bedelatay iyana hal caqabad kale ayaa hortaagan. Marka ay ka baxaan dugsiga sare waxay ku wareeraan siday u dooranayaan takhasusyada. Waxaan idin leenahay insha allahu tacaala takhasuska aad dooranaysaan shuruudo gaara oo laga eega ayaa jiro oo 4 ah. Marka ugu horeyso, takhasuska aad baranayso waa inuu noqdaa takhasus aad jeceshahay, attention aad u hayso. 2, waa inuu noqdaa takhasus aad awooddiisa leedahay waxbarashada, yacni maskax ahaan aad ka bixi karto maadooyinka marka uu u baahan yahay. Tusaale ahaan, qofka rabo medicine inuu barto waa in chemistry iyo biology uu ka dhisan yahay si uu markaa waxbarashadii medicine-ka u sii wado. Qofka rabo inuu barto engineering waa inuu ka dhisan yahay mathematics-ka. Hadba takhasuska aad u baahan tahay waxyaabaha maadooyinka asaasigu waa inaad ka dhisan tahay ayaa muhiima. Shayga inaad jeceshahay, maskax ahaan inaad ka bixi karto, jaamacaddu free maaha, lacag la'aan laguma barto, waa in aad iska bixin karto waalidka uu karo, takhasuska aad danaynayso inuu kaa bixin karo. Markaas kadibna takhasuska waddanka aad joogto maanta oo Soomaaliya shaqo ma leeyahay, ma ku shaqaysan kartaa? Wixii haddaad barato inaad ku shaqayso ayaa lagaa doonayaa, wax dheef adi aad ka hesho ehelkaaga aad ku maarayso, bulshada intooda kalena aad ku maarayso. Marka maadaama ay lagama maarmaan tahay wax suuq kale Soomaaliya inaad fiiriso oo si aad bulshadii markaad ugu faa'iidayso adigana aad ugu faa'iido.
marka waxaan islaanaa ardaydeena inay inta wacyigelin fiican ay ka haystaan insha Allah seminaaro la xiriira habka takhasusyada loo doortana inay ka faa'iidi doonaan rajaynayo insha Allah ay uga faa'iideysan doonaan bahda iskuulka iyo jaamacadaha ka jira dalka intaba inay u fidiyaan ardayda fireeshka ay dugsiga sare markaa soo dhameysatay xaqiiqdi halkan hadal badan kama furna laakiin waan xamaasaysanahay markaan arko arday qalin bedelanaya oo marxalad gaar ah ka gudbaya marxalad kale oo u talaabaya wuxuu mudanyahay in la dhiirigeliyo dhiirigelin macnaweed iyo mid maadiyeed intaba uu mudanyahay marka waxaan idin leenaa insha Allah dhiirigelin waxa ugu qaalisan in dadaalka aad qabatay lagu garwaaqo oo dadku ay ku yiraahdaan waad mahadsantahay anagoo dhan waan garwaaqsanahay hawsha aad qabateen waxaan idin leenaa waad mahadsantihiin waxaan rabaa hal su'aal iyo laba su'aal inaan ku darsado oo aan ugu talagalay ardayda insha Allahu ta'ala hal su'aal wiilashaan weydiinay hal su'aalna gabdhaha si aan abaalmarin ugu bixino markaa kadibna kelmadeeda rasmiga inaan intaa uga talaabo ayaan doonayaa haddaan ku wareysiyo wiilasha waxaan doonayaa hal wiil oo geesi ah oo stage-ka yimaada si aan su'aashu weydiino maasha Allah allo saabi gabdhaha saabi iyo mudanta bismillah intaan jawaabta ku fududaanin waxaan u soo istaagay waxay tahay waxaan iska baarayaa kartida laga waayay wiilasha isaabiya een muhiimadda ma aha inaad su'aal qaldid laakiin waxa muhiim ah inaad isku dayi kartid jawaabta hadaa qaldaa xataa waa iska noqon karaa laakiin waxa muhiim ah inaad soo kici kartid aad dareenkaaga muuji kartid xaawta kaan dhiilay macnaheed waa mahadsantahay aad iyo aad ayuu maasan tahay si sax ah ayuu uga jawaabtay ee waa xawtaako maasha Allah gabadha walaashayna waxaan leenahay iskoorka aad wiilasha ku jibisayna waan kaaga mahadcelinayna wiil wiilasha fursad way u furantaa abaalmarinta gabadha ay ku guuleysatay simikaar ay ugu talagashay Somtel Soomaaliya iyo 6GB oo data internet marka waxaan leenahay hambalyo wiilashaan u fadhiya ka badan inay qof soo istaagaan doonaya wiil fursad waa furantaa GB far badan aan ku bixinayna marka hore waa salaamadkii dhamaantiin ee walaashay ceeni maadaama ay xogaa nagu waawisay aad u dhiirigelina soo anagana cabsii meesha nagu ma reebinay xogaa cilmi baaris aan sameeyneen ee hadda isku dayo in afarti halgami oo ka tirsanaa Israel aamiin inta ka xusuusta waa sheegi kara Cabdiqaadir Nuur Saqaawdiin oo gudoomiyaha ka aha Maxamed Nuur Siidi hadaan ku daro go ahead محمد نور سيدي مشي عبد القادر نور سخاوي الدين يا بارب ياسين على اسمان انه جرنا فيلا سو ثانك يو يو ديد واي هي عاد يا دو ما حسين ما غران كرو هبلا وحان اسلا سكور كو لو جبن يا لك ولي سكور هبلا و تاغن هي غبدينا سيجار او سلامين سي صح يو غ جوابي وا عبد القادر شيخ سخاوي الدين عبد القادر شيخ سقاودين محمد عثمان باربه ياسين حاج عثمان كاستو علي عثمان ودا مغعيو كو درافيلاي واي هي ادو ما سي افرتو سي صح يوغي جوابي اسنا وحان كو ابال مارينا سيميكار يي 6 جي بي اي اوغو تلاغاش شركدا ما دام اي سو ديبعين ويلش وان كيرينينا وا ما سنتينا يا لين حقيقه وان جعل سؤال فر بدينا ايدين ويديو لكن ظروفتي وقتي غا انو سامحينين ان ايدين كلا سو قيب غلنا مر لبااد يي مر سدخاد aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay munaasabadan munaasabada xigta inta aan ku kulmeyno idinkoo faraxsan insha Allah ay arday cusub oo ino qalin bedelata baad aan faalna ka qalin jibisa waa idin salaameynaa insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi